kusoo dhawow shabakada sirta media hadii ay tahay marka kugu horeysay subscribe saar gambalaalkana furo mahadsanid waswaxnimo talaada taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha juun sanadka 2020 kusoo dhawaada warka subaxnimo ee shabakada sirta media waxaan ku iri madaxweynuhu 20 sano iyo carta laga joogaa in xurriyadda markaan qaadanayna waxa laga joogaa 30 sano san soo socda 2020 san kale ku jirro madaxweyne farmaajo ayaa shirki jabuuti kaga dhawaaqay arin aad ugu wadayaabisa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed madaxweyne farmaajo asagoo la hadlayay madaxweyne Ismaaciil Umar Geele ayaa sheegay in 30 sano ay ka soo wareegtay xilligi Soomaaliya ay qaadatay xurriyadda ayadoo aan ognahay in 60 sano ay ka soo wareegtay xilligi xurnimada ay qaadatay Soomaaliya taas oo shaki weyn ka gelisay shacabka Soomaaliyeed in madaxweynaha xagga dhimirka ay wax u dhimay yihiin mid kale oo la yaabka badan ayaa ah xitaa in uu garan waayay sanadka aan hadda ku jirnay ee 2020 asagoo yiri sanadka dambe ee 2020 xaalka faraha ayuu ka baxay waxa muuqatay in madaxweynaha uu cadaadis xoogan saaran yahay amaba xagga caafimaadka laga haysto sida caadiga shaqsiga mas'uulka ah marka xaalad nafsi oo sidaas oo kale ah ay la soo gudboonaato wuxuu qaataa nasasho dheer asagoo xilka uu markaasi hayana iska xazila hadda madaxweyne farmaajo caafimaadkiisana ma wanaagsana dalkana xaalad halis ah ayuu geliyay dhanka kale madaxweyne farmaajo oo shalay galab dib ugu soo laabtay dalka kadib shirkii wada hadalada dowladda federaalka iyo Soomaaliland ee uga qayb galay dalka Jabuuti ayaa la kulmay siyaasiyiinta dowladda federaalka ku matala Soomaaliland siyaasiyiintan oo hoggaaminaya ra'iisul wasaare ku xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar qaybna ka ahaayeen gudoomiyaha maxkamadda sare Baashi Yuusuf Axmed wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaali Beele wasiir iidaan iyo mas'uuliyiin kale xubnahan ayaa madaxweynaha aad ugu dhaliilay isla markaana kulankaasi ku weydiiyey sababta uusan uga qaybgelin wada hadalada maadaama ay iyagu matalaan Soomaaliland kulankana loogu hadlayo masiirka gobollada ay ka soo jeedaan mas'uul kulankaasi ka qaybgalay ayaa warbaahinta u sheegay in mas'uuliyiinta ay shaki geliyeen in ay madaxweynaha taageeri doonaan doorashada soo socota madaxweyne markaad go'aansatay inaad keligaa ka taliso masiirka ummadda aan matalna ayaad ka tashatay inka badan 70 cod ee waa inoo doorashada sidaasi waxaa goobta ugu celceliyo dhowr mas'uul taas oo uu la jeedo qoondada beesha direed oo ay ku leedahay labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya madaxweynaha ayaa isku dayay inuu mas'uuliyiinta ku qanciyo in wada hadalada furmay ahaayeen kuwa lagu qasbay balse aanay jiri doonin wax go'aama ah oo ka soo bixi doona waxa uu intaasi raaciyay in keliya laga wada hadlayay mashaariicda gargaarka ee aanay jiri doonin wax intaasi dhaafsiisan madaxweyne farmaajo ayaa balan qaaday in go'aamada ka soo baxa ay tala ku yeelan doonaan isla markaana waxaa lagu balamay kulan kale oo maalinta berita ah ka dhacaya madaxtooyada madaxweyne farmaajo iyo wafdi uu hoggaaminayay ayaa dalka dib ugu soo laabtay gabadhacii shalay waxaana wafdiga madaxweynaha ay wada hadalkaasi ku matalay dowladda federaalka qayb ka ahaa ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre kaas oo haatan ku haray dalka Jabuuti ra'iisul wasaare Qeyre ayaa korjoogteen doona wada hadalada ay sii anbaqaadayaan guddiyada ka kala socda Soomaaliya iyo Soomaaliland oo ay daraad labada dhinac ku heshiiyeen in la sameeyo dhanka kale iyadoo uu dalka ku jira diyaar garow doorasho isla markaana uu galay xilliga kala guurka ayaa farmaajo iyo kooxdu ku adeegtay ee Fahad Yasiin iyo Qeyre ayaa waxa ay magaalada Muqdisho ku soo daad gureynayaan ciidamo muddo sanad ku dhow tababar lagu soo siinayay dalka Eritrea warar xaqiiqo ah oo heshi shabakada sirta media ayaa sheegaya in diyaarada labadii habeen ee la soo dhaafay ka degay magaalada Muqdisho ay keentay ciidamo tababar ku soo dhameystay dalka Eritrea halka kuwa kale oo cusubna loo qaaday dalkaasi ciidamadan ayaa ah kuwa uu ku doonayo farmaajo inuu ku qabsado magaalada Muqdisho waalidiinta dhalinyarada loo qaaday askarnimada oo loo sheegay in loo qaadayo dalka Qatar ayaa dhawaan la hadlay warbaahinta waxaana markii ay waayeen xiriirka caruurtooda iyo xaaladooda lagu wargeliyay in loo qaaday dalka Eritrea oo xiriir dhow la leh madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ila ku dhow Farmaajo ayaa sheegaya in tirada ciidamada cusub ee tababarka loogu qaaday dalka Eritrea ay gaarayaan 700 oo askari waxaana muddo bilaa ah ay ku xariisnaanayaan xiriir ay gacanta ku haysay hay'adda NISA gaar ahaan xarunta Shirbow ciidanka ayaa la sheegayaa inay ka kooban yihiin beelo gaar ah oo uu si taxadar leh ugu soo xushay Fahad Yasiin Fahad Yasiin iyo Xasan Cali Qeyre ayaa qayb weyn ka qaatay abaabulka ciidankani iyaga oo rumaysan in sida keliya oo xoog loogu sii haysan karo xukunka ay tahay in ciidan u gaara la keeno dalka taliyaasha ciidanka ayaana wax war ah ka helin ciidankani iyo shaqada ay qaban doonaan intaas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyay ee ilaa ay haatan ina soo gaaray hadday ku dhaafeen wararkeen hore xisaal ahaa dib u dhigaysa iyagoo rugaal celisa sida hore shabakada sirta media ay u sheegtay in farmaajo Axmed Madoobe iyo Dani aysan ka dhexeynin wax khilaaf ah balse ay ku doonayaan inay ku marin habaabiyaan siyaasiyiinta habeeyay ee mucaaradka muddo sanadaha saddexda nin waxa ay jilayeen khilaaf been abuura kaasoo loogu dan lahaa in waqtiga lagu lumiyo ugu dambeyna lagu soo abjiray in farmaajo 2 sano dheeraada loo ogolaado in uu ku darsado
فرماجه هره وحي اسكو قبتين شريف حسن يحاب لابد اوضا بحيلك ايو كتوري كدبنا وحا او جيستي راق اساقا كا امر قاطو اكلاه لفت قرين ايو قورقور بلسي لو يقانو قورت قرين دبعان وحا اسوي دينيسا هدي فرماجه يا احمد مذوبي خلاف كدحينين محا مدد فوق عنا قباتين تلو ساري جبلان جوابت وحي تهي ايضو اللي يري جبلان ايا عنا قباتين سارن ايا حدنا وحان اركيني اينا احمد مذوبي او سفر الدور جيرا ايسا قد دو نقضي مقالة نيروبيا دالك كينيا هدي هدنا عادي سليدا هاي سيدي كود عادي ان ايكو كود داتو او قبل كجدل اسكو فرسارو هدي ايهين رك اس اوك او عن قلاف كدحينين ماركا لجواب تو فضود وحي تهي احمد مذوبي وحا او دقال كجريا دان يرا عور ملا ايا قال جعلا هالك فرماجن او مقدش ديارت كجدات قريا دان يرا هبية اي رحوينا وحا اسلاي اي هالك اسكو بابا عين وحي اهايين هبية اي رحوين منجرين عسكري مريحان اما اوغادين او دقال كاسكو دينتي لابو بلوت كهر ايا اهد مركي شبكات سيرتا ميديا اي سي شكتي ان فرماجي احمد مذوبي ايسان اسخلاف سنين بل سي انو جلايان فيلم اي اسلوغيهين بل عديقو بي اسويدي سيدي شريف حسن يحاف حكم كلوغو توري احمد مذوبي لوغو توري واي سيدي ايو حبسي قوغو بحسا واي او منصور او اوكو بحسا وزير جنان كدبنا الا كسمايوكو تاليسي نبت قليا حقلقا هشاقيو فرماجي ايو دولا شيغي ان بنتلان ايو جوبلان وقلاف قلا دحيو ايو معاونة اوكلا ديري اسوغو هير شويلة ايو قلم دوغنا قضييك سوابت اوغو وين اي خلافك بين اوورك اهي اي نوغو جيلايين فرماجو احمد مذوبي ايو داني ايا ان وقتي قلو قولو ميو سي لو حلاشد مدو كورين لو سنا ايو ان اي كود احمل ما سياسيين تا معارضة ايو قو اسكت ايو ايو ان اي فرماجي معارض كو يهين سي حوك تا معارض كلو قد بيا فرماجو عدين وحاو كو غفلان علي مسارك احمد مذوبي اي كسمايو عبد الرحمن عبد الشكورا ياسو بندقي إن كسمايو لوغو دواخا إسبهيسي كدانا فرماجو وحا إسلام مركي بكبية ديدة داني هالك أحمد مذوبين وكراعي وحانا معارض كقاري حقيق سدين إن إلكا أويسا هوس كحريران هاوين نكو مسيوهو ين سياسيين تي معارض كها سياسيين تي معارض كوحان كلتا لينينا إن إحوك ساران عرماها دورشوينكا يسان كو مشغولين أو بومبونين تلاوينكا فرماجو وقادو يا خلافك بين أورك أهي كلادة حيجو بلانيو بنتلان هانا كو مشغولين خلافك بين أورك أهي بلول بلايدن كو مدداليو كاسو أود حي فرماجي يا خيري danka kale madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wafdiga uu hoggaaminayo ayaa dalka dib ugu soo laabtay gabadhii galabta kadib markii uu dalka Djibouti ugu qayb galay shir labo maalin qaatay oo ay ku wada hadlayeen dawladda federaalka Soomaaliya iyo Soomaaliland wafdiga madaxweyne Farmaajo ee wada hadaladaasi ku matalay dawladda federaalka waxaa ka qayb ahaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo haatan ku haray dalka Djibouti ra'iisul wasaare Khayre ayaa kor joogteen doona wada hadalada ay sii anbaqaadayaan gudiyada ka kala socda labada dhinac ee Soomaaliya iyo Soomaaliland ee shiray la magacaabay shirka gudiyada farsamada ee labada dhinac ee dawladda federaalka iyo Soomaaliland ku kala matalay wada hadalada ayaa maanta ka furmay dalka Djibouti gudiyadan ayaa shalay labada dhinac ee Soomaaliya iyo Soomaaliland ku heshiiyeen in la sameeyo si ay u sii anbaqaadaan wada hadalada waxaana loo astay in xaruntoodu ahaato dalka Djibouti furitaanka shirka maanta waxaa joogay saddexda madaxweyne ee Djibouti Soomaaliya iyo Soomaaliland intaasii kadib ayaa la sheegay in ay shir wada galeen gudiyada farsamada iyadoo uu wada hadalada fududeynayo wasiirka arrimaha dibadda Djibouti Maxamuud Cali Yuusuf dhanka kale Soomaaliland ayaa ka jawaabtay hadalkii madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani kaasoo ahaa in Puntland aysan aqoonsan doonin wixii ka soo baxay shirka dawladda federaalka iyo Soomaaliland ugu socda dalka Djibouti wasiirku xigeenka arrimaha dibadda Soomaaliland Liban Yuusuf Cismaan oo u warramay TV ga Horn Cable ayaa sheegay in hadalka madaxweyne Dani uusan qusaynin Soomaaliland isla markaana uu muujinayay isbarbaryaca ka jira Soomaaliya anaga Soomaaliya halbaan u naqaana cidda aan la xiriirnana waa dawladda uu fadhigeedu yahay Muqdisho hadalkaasna waxa uu muujinayaa kala daasanaanta dawladda Soomaaliya ayuu yiri wasiir Liban asagoo sii hadlay ayuu sheegay in hadalka madaxweynaha Puntland uu ku jeeday dawladda federaalka Soomaaliya balse aysan jirin wax ka dhexeeya Soomaaliland iyo Puntland wasiirka ayaa sheegay in wada hadalada ka dhacay dalka Djibouti ay Soomaaliland u ahaayeen fursad dahabi ah kuwaasoo ahaa in labada loo wada hadlo iyo madal furan oo beesha caalamka goobjoog ka tahay lagu wada hadlo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo khudbad ka jeediyay furitaanka kalfadhiga 46aad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegay in Puntland aysan aqoonsan doonin natiijo kastoo ka soo baxday wada hadalka dawladda federaalka iyo Soomaaliland kaasoo uga socda waddanka Djibouti maadaama sidoo uu sheegay aan door laga siinin Puntland guud ahaan inta ayaynu ku soo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda sirta media wixii warar dheeraad ah ama sirro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda sirta media
بريا بوحي سكر يا وحجر أرلاذا سرت ميديا سرت ميديا سرت ميديا واجي بريا بوحي سكر يا وحجر أرلاذا سرت ميديا سرت ميديا سرت ميديا